بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا وضع الكسور وهذا برامج ككلهم كبوان كهذهن وكلات كداوتان تفيق سبنا يسحر في اسم قلده مقدشو برامج كم كل كبوان كوحدة قبراتين إن أنا أبوان به أبوان كيس كلا أنا هل كان يدين كنا إسلام مكان أتكه قبترتان أما أتكدر تان قبيا ديسة إياه أي سكان وأبوان كسو إن لو ذا قبر حتى بيا مرتقى أبوان حسين علي صوبي أو أنت بدن جيك الصومالي سئ هذا لغة يقانا يا مرتقوا برامج كلن كأبوان كهسل أبوان كأين سودوينينا أبوان كسودو كلن كأبوان هذا وكلو هاي وأنا ما حسنتين ما أنت وحان أو مرتقى هاي في فيك سبني يصد مرتقى تها ما أنت في سي فيك أنا وهذا وأف وأعربوينا هاي وأنت مرتقى اللي دين هاي إلا هي وح غير أنا قا كأنه إذا كان وح غير الله إنك سوق البي. آمين أنا كنا على نادى واجب كنا وجودن دولنا يدي كنا وأنا واجب كنا أتقول تان سما. وحوي وقف الله بواجب كير والصار. وياي. صنع دوان أكسن دو ضيال وح بلو إنه برامج كنا كنا كأبوانك حسين علي صوبية أيام مرتقى أو كل هذا مقشام بس لمركبة من كسر دعية. لكن أنت يرير يعني أقولين عن ربنا عن برنامجي حسين على صوبية وأكما حسين على صوبية هرت أنا حسين على صوبية هواي مقعان ضد كسيد بدن إنك حسين على اللي ما يقان صوبية اللي يقان صوبية هواي فنكو هدان صوغري فنكو حان صوغري هرت تطلبات إني سقالك بيش السقالات لبيت من كيديان ناشنال تياترا وحال لغا غادة اتحان كوما سوق قلين أبوان ما كوما سوق قلين كوما سوق قلين إلهي واكو روحي هاسو كوما سوق قلين وحان كو سوق على عيارها هيدا هيدا غان كفالك الوردان سيان كو سوق على وحان كاليت هود وح إلهي نقو أبو رأيه ولا إهاني والي سياسة دي مالكا صوبيا هدي اللي يراها دادك آن كو سوق لعاية ماهاني حسان عليها كاليها دادو هرتو dadka ku soo dhacmay lakin suubii markii la yiraahdo suubii hadii la yiraahdo dadka ma dhaxay hore laga soo deynay waayay saaxiib suubii fanka ku soo gashay fanka loo daasiga ciyaaraha ayaarii aan ku soo galo waxa ay horta ciyaarta la yiraa wareegtan ku soo galo dad la wareegsanayte ciyaarta wareegta la yiraa ayaan ku soo galay 80 ciyaaroodna waan la baray oo meeshii ananka ba baran qan hadana dadkii inaan gudbino anigu inta kale tood bara la sii baran naqna bara sii bara ayaan naqnay marka ciyaartaas aan ku soo galna wareegtan ku soo galo markii iga horo beereyaan bartay ayaar seeliyaan bartay adoo ciyaaraha gobolada sida looga ciyaaro horta ciyaaruhu waxay ka yimaadeen gobolada kama dhashaan baraandir kama dhashaan ciyaaruhu gobolada ay ka yimaadeen marka gobolada la soo urushay ciyaaruhu aan la baray anigu waa sii barna waxaan aan ka tabartay inta badan kuwa aragnaa meelaha xalfadaha la isugu yimaadeen aad shirab ها شرب كا ورنك إيا قاشرانك إيا أدغا نركي سعاد عداي إيا وحا صور دمو ليه هاي شرب كو وحاو هاي مركي قرنك باب أي أو كلا الدمي أيان أنيغان كلا هدلا أيان وحان إسيري نيهو صومالي دوا كلا تكتاي هد بوان صور نغدون تا حال لي سوغو هاي كرا ciyaartaas waxaa la dhigay jir markii hore hiddadeexeed la dhigay jir markeedii hore waa ka bedelnay waxaan dhahnay barbaarta gaashaan ee horyaalan u bixin waa waxaan ku qornay boorkan ugu qornay waa sababta dadkii umadeeyaa loogu yeeray umadeeyaa wal yara qaryad yara u yeeraysa dadkii umada waa sugu timid haddan Soomaali oo dhan waa ku dhanta waa lagu jiraa barbaarta gaashaan waa lagu jiraa hadda ileen waxa loo sameeyay oo magacaas loo sameeyay ba waxa ahay in umada kala irdhowday leesugula yeero
looga furo shirbeheria waxaa ka mid ahay ummadda la isugu yeeraay oo Soomaalidu inay kala tagtay inay isu timaadna ay laga maarmaan taa waxaa ka mid ahay ummad afar walxaad ahoon isu aqooninaati afar walxaad ahoon isu aqooninaatihiin Soomaaliya dad isku afiya diin ahoon isu aqooninaatihiin ummadan waxaa la dad isku afiya diin ahoon isu aqooninaatihiin abaaji iyo eeliya luuq ahal wada dhashaatihiin aadan yabaaliya af madow abtiya siitiyaatihiin ummadan abtirsiino deer afartan gaarinaatihiina la yiraa afartan dadka arxabada waxa inay afartan wixii ka sokeeya isku aqoonsato ayaa soomaaliduna waxa waay afartan ma gaarin haddaa adu birga haddaa abtirsato soddon iyo sagaal soddon iyo lix dhaaf miisid afartankii lama gaarin haddana ummad waxaa la kala naqday dad isku afya diinaho aan laysu turjumayna waa leeyahay haddana laysuma yaqaano waxa waaye kana heer hebele kana quracee kana qasac haal waa lagu kala leexday marka saasa shirabka ummadda laysugu doona uu kamid ahay shirabkaas ummadda wiilina waa wadnaa bal horta tartan wixii Xuseen iyo meesha uu ka soo bilaabo waan aragnay haa Xuseen iyo gabayadiisan aragnay wallahi gabayadu in tala galna waa leeyihiin waxa hal xabo ma aragtay hor loo yiri in lagu naqnaqdana waa laga fiican yahay balse wixii Alla nagala kulmiyaan sameeyayna wax hadda gabay hadda hadduu qarbax qarbax naqdo aadan la yaabayn oo ilaa hawshu kidisay inagu tahay ayaan rabaa inaan sameyno gabay waa guhaadan baase waa libinku geeraare nimba soo garayo bulshada ugu guudbayahe haddiisaan isgaarsiin u jirin gaabees baanahaye gacmaha isqabsada nacabku waa gibidhac laynaahe gurmade u kaca ciidamada nacabka goobaya garaash miiska baardhaha hubka lagu gaab raarshaahe guryahana ku dara qaar yara lagu gaardad shaahe shirkii gogooshii xamar loo dhexdhigay gebageebayntiisii iyo gibi sixiixoodi iyo guushii laga gaarayo gibi sixiixoodi midkii gooni uga leexa rabaa gaar wax ugu sheega midkii gooni uga leexa rabaa gaar wax ugu sheega gafuur cawaaqoftii soo guba waadna gaaratiine gafuur cawaaqoftii soo guba waadna gaaratiine annagana gadaydii haddaan shacabka gaarsiiyo annagaraashadaydii murtidaan iga dheex guuxaysa anna garaashadayda ayaa murtidaan iga dheex guuxaysa soomaalidan gidaarada rabaa inaan ku gubowsho soomaalidan gidaarada fadhida inaan ku gubowsho aniguna gedaydii murtidaan iga dheex guuxaysa soomaalidan gidaarada fadhida inaan ku gubowsho oon isgarabsada dhaha kulley kala ma guurtaane waa ismaamul goobaaleed waxaad libinku gaartine waa ismaamul goobaaleed waxaad libinku gaartine gobollada haddaan leesu furin tuugtu kala goysay geeda iyo kismaayaya mareeg leesu kala gooshin gal guduud iyo baydhaba kambani geelu kala iibin geedi xeer iyo hiiraanaan leesu kala guurin oongarsaala gaabi amabax goobi iskula shuurin gal tardoodna geelaan ku horan gacaw la soo daaqin gebdhahayaa igaartu isdhex marin leesna wada guursan gebdhahayaa igaartu isdhex marin leesna wada guursan geer guduud cabuud waa ka timid nabadii soo goobin iyadoo gambaynoon cabsayn gaari soo raacin giryaacada ala gogol geel loogu qaalin goobka laga haaqay
Soomaaliya geeska gees gaabees baa tahay qanuun daata doodowda waa inaad ka gaartahe guddiyadan farsamada oo dhexgala gacalka eedoobe guddiyadan farsamada oo dhexgala gacalka eedoobay aniguna gadaydii haddaan shacabka gaarsiiyo gurmadkan isdaba yaaco galaya islaama gacan siin jawmaahine waxbaa laga gool leeyahay intaan gumaystoy ka dhicin waa isuu geysteene soomaaliyay gobol iyo beel nabadda gaarsiiya jarmalkala go'iisi ma jirin geeshka xoog badane haddiisaad garaysiin wixii danada uu geystay waqtigan gabaabsiya qabiilku ma gurdaysane waqtigan gabaabsiya qabiilku ma gurdaysan waqtigan gabaabiska qabiil kuma gurdaysan dadka qabiila kala laamto qabiila kala tkhare qabiil qabiilku qabyaalad waayo waxa horta dadka kala saare qabiilku in la isku aqoonsado uu leeyahay naftiisu laakiin sida loo isticmaalayo haddii la qabyaaladeeyo waa ibir saahey waa quraca naftiisan waxaan ka sameeyey hadda ka hor heesan ka sameeya jira heeskaa soomaaliya hadal qayaxan su-aal qodob lagu dul xiro haddii qora iyo qabiil qorshaha guud lagu xanibay qoys qoys loo gala dagaal qisqaasna risaasunha sidee qaran lagu naqahan iri haddaan culummada qur-aan qirada saa'id u akhrin aqoonyahankuna run qorin khudbada madaxweynuhoo qaaliya lagu howlgelayn la qaban qowlaysatada sidee qaran lagu naqaa haddaan wadanaha qariib dadkaynu qaxooti yahay haddaan beeraha la qodan haddaad qurac iyo sarmaan qudaarta ku iibsataan sidee qaran lagu naqaa haddaan qolo laga ilbixin baliis soo qaba yaqaan saraakiil qodob u yaal maxkamad qaali u fadhiya shareecada lagu qutumin sidee qaran lagu naqaa ana isu jawaabo waxaan iri waxaa qaran lagu naqaa in qolo qolo laga gudbaa waxaa qaran lagu naqaa qoraga deegtayna suransaanada inaan qubnaa waxaa qaran lagu naqaa in shaqa loo wada qumaa waxaa qaran lagu naqaa inaan qofna lagu hadlay inaan qofna lagu hadlayn marka waxa waaye qabiilka walahaan isaga ahaynba anugu kama hadlo sida badan hadda qabiilkaas waxa hadda aniga gaar iga hadlayay ma jiraan laakiin ummadda soomaaliyeed waxa gadaal u dhigay oo dib u dhigay inuu isaga yahaan ayaan aaminsana waa qabiil waa qabiil waa qabiil fiveku maba karo waxaa igu qabaayana inaan kari waayna waxaa igu qabaaya hoobigaygan aan jeclayn ummaddu in shan farood laga dhiga waa la rabaa calankayna waa shan saddexna waa maqan tahay lama hadda isku dambaysa lamadina haddan waa kala maqan tahay haddana asagii waa taagan yahay soomaaliya waa shanta farood in feefkan la sheegayo ma garan anugu feefka mahino niyow kamana aalin kumana tacadin sababtoy tahay waxa hadda la sheegayo walax adiga kula fiicanaa dad la xun walax kula xunna daday la fiican yihiin marka waa sida badan in qabiil haddaan wax ka sheegay feef wax waaba ka sheegaba marka haddaan walaxaan ula qasiday oo kala sarayntaas aan ula qasiday oo haddaan ii xafidan ma jiraan laakiin waxaan ka sheego waba soo gelayaanba mar walba waxaan sheego kelimadan afarta xarafoon sheegaba waa soo gelaysaa waa soo gelay xusen cali subiyow muddo badan ayaad waaye soo joog ahayd hadda waa soo qaadato waqtigaagiina marka waxna waa ii dhaman yihiin dadka saas hoos lama wada taabto kow lama joogo intii aad jirtay wixii kugu yaabka badnaa ma haysata intii aad fanka ku jirtay intaan fanka ku jiray wax dhammo yaab lahaan soo arkay waxaa iigu yaab badneed aniga iigu xumeed aniga hadda kula waramaaya
هبلده وابريان كتر سنة هبلده وابريان أهاي إلا واحد فان كاتن قصو بير هبلده وابري يعني واحد قصو بيري الآن أنا ويجينا وابريانا وحا يجو حميد أنا قا صبح صاصي الله أرحم هذا ما قال إياني كيهين ماشان ليرا براندر إريديس هوتيل كل ده جري هوتيل جزيرة أي مدح كيهين أنا كنا أنكاران جوجنو أساس أنا أكل حيران نهي أيام صبح أيام صباح أيام شغدة إمام ماجي أجا سمك جود أفن كي سوغان ت أنا جاي يجو قرن تهاي يجو قرن تهاي أنا أركي بارك يجو قرن نحتنتي يجو إني تاسيه مهي حلو وفرح الجري نحتنتي يجو إني تاسيه أرتئد صباح قرن حي ديدي داي جاي ديدي وحنو قرن حي هرت فن أجا سمك جود فن صومالي ذم أهين أفن قبيلة وهاي أنا قبيل كإن لا ينسب أي واحد يدناه. صح الكاسة مرود كتمي. مرود تهرت ما هسوى كتمي. ده معلمين تيدي أو أنا هدان كرسك أنا كفردين أو كرسك كع أو نقد حيانا واجوجين مش. صح. أو إقام مدن. مركب قبيل كيا الغو والغو تيم بريان سيري. صح. قبيل كيا هدي والغو تيم بريان سيري ساسا أو كان حانو هرت. الله الرحمة ده. kadare ah maha markaas ahay wasiirka warfaafinta asaa igu qoray waxaan yiri aniga maana hoos karin ku shaqeyn maay meeshan xilkaas aniga mana mudni mana rabo kuna shaqeyn maayo haad ku diiday oo yiriyo inaan qabiilan ku diiday yiri in ilaahay waa ku run yahay macallimadeedii allah raxmadee markaas waa nooleede ay ka tahay baraandir lama meelo lama agaasi ma qabtaan baraandir waana la soo imaad doona marka ma haati aniga igu qaab dareed oo fanki ka soo martay waxay dhashay arintii sidaas ahayd bataata wadiid anigu kuma shaqayn barbaartan gaashaman aan markaas inaan shaqada dhameed isaga taga aan aas aaso ayay igu soo rid oo markaas doonaynaa inaan lagu nasbayn inaan markaas la shaabadaas ayna qaban heeska hada aan idin waxay hayo hadii qurac iyo qarba sarmaan maalinkaas nafteeda u tirshay umada ay waxay u qabtay inaan u tirshay inaan qabiyo aan caadi qaramahan u tirshay la loo heestay wallahi uma tirna aniga nafteeda heeskaas aan maalinkaas u tirshay maalinkaas ay ku soo dhacday aniga u tirshay ha ya sanadkaas ma xusuusta sagaashay labadii ahayd ha sagaashii labadii ahayd markaa sagaashii koowdii aad baxday dagaalka ceebeeda dhacay markaa sagaashii labadii oo afar bilood la dhig jiray waa la kala qaxay hees kalaan maalinka sameeyo oo leeyahay hadda ninka la yiraahdo Faarax sidoo uu qaado oo dirbiyadana bad ku qor la yiraahdo Soomaali hadal qayaxan su'aal qodob lagu dur xiray hadii qor iyo qabiil waxa ahaa tiimogt marxalad jirtay heeska waxaan ka bilaabay تياتر كان وحاء الله ورحمه ذي حسان فارحو جرن مركز إيه جيفة أنا يسولق يسول سولق يسولا أنا وحان أؤمن في يره وأكن نقد جيت كيان مري ماذا كيد حبده جويس تمر حبده دشي داد حبده دشي وحيد لما يا إسكور صارن وحادو قبتها وأنا لقيت لابسايا داد كي ما بهايو wixii oo meeshii laga tilabsado ay waxaan yiri marka dad yahay dahray arshan dukaamo waxaan lahayn masajidii dalka diinta lagu faafay jiray barkood way naga dumeen dunidu way yaabantaa adduunkuna way isku dayay dabkan beelaha ka kacay sidii loo dami lahay hadaan sa dareensan dagaal wiil kuma dhashay duqow dumar iyo caruur darbiyada nabad ku qoro ka dagaalamaayo inuu dilo walaalkiis damiirkiisu siiyo aan digniin ku siiye deeqa hooyada iyo aabahooda kana xirihan is dhigin daleel meeran dantu wada jirweeye haddu dumin dugsiyadu hadayeen kitaabada danta wada jirweeye heeskaas waxaan sameeyay aniga oo si socda intan si socday hadaan tagana faaraxan u dhiibay faaraxna waa soo saariyo waa qaadi jiray hadda waa qaadi jiray marka waa hadda darbiyada nabad ku qora
weli waxaan ku jirnaa barnaamijka kulanka abwaanka xuseen cali suubiye ayaa marti ku ah runtii aynan kala daalaynin haddaw halkan gobolka inoogu dhaco sidaan ugu guda jirna suugaantiisa markaan shiribkan u leexanaynaa suubiye shiribka ma ku cusub aada iga rabtaa mase waxaad iga rabtaa wax la soo mara labadaba haddaad mid cusub ii tirinayso haddaad midkii hore la soo mara ad xusuusanaysood ku luuqaynayso weliba sidii lagu luuqaynayay aan raba horta waxay la soo maray waaba la soo maray ama cuseybka ka dhignaa weliba xaggaaga la soo aadnaa wayahay shiribku waxa uu rabayaa inuu meel uu ku yimaado rabayaa mogta shiribku waxa la yidhaahdaa waa golo ka yar haa golo ka yar waa sidiisaba waa golo ka yar asagu waxa waaye ujeedada la tusaa maahayna lama soo aruur hal hor loo yiri waa layska dhihi karaa oo maaragtay waa lagu soo xiri karaa hadduu golo ka yeerku yahay shirku waxaan ku raadaa jacaylkiin waynuu dhiman yahay mogta haddii inta lagu roodo lagu hor keeno lagu yihahdo suubiyo roodo ammaan weliba shirib xaqamaanle haad ku oran lahayd maahino waxaan ku oran lahaa wax riixiinaad ku raylaheed roodayeenaad run laytood wax riixiinaad ku raylaheed orta abwaan faarax meelood iga saarta marka inta waa saas maartay roodo maasa noo joogto niyow jacaylku horta jimaado uu daran yahay jacaylku hadduu tii hore haddaanu ka daran yahay wixii hore qub waay xilligaanuu jacaylku ahaayaa marka hore jacaylkayga waaba isdardarsanaa sidiisaba ma ahayn hal fadha ma ahayn waa isdardarsanaa haddaan wejiyow leeyahay way uu ku socdow leeyahay jacaylku waa fara badan yahay waxaa hadda siyaasadna waa geliyey waa tala yiri oo siyaasadda xageer lala aaday wax badanaa laga sameeyey waxaa layidhi markaa jacaylka hadda halka hadda ahaaya hadda inka heesa waaga aan soo baxayn aan jacaylkaas ka sameeyey maadaama dadka hadda haddaan heesihii aan fiirshay heesaha hadda soo baxayo ay iskuwa yihiin ooy qandho isla hayso waxaan hadda ka sameeyey inaan guriga ka hadlana waa diidana jacaylku hadda guriga igu soo galay waa soo garacay weliba yaa jooga hadaan yaa shafka ubaygu qaaday maasaaba meel iga tegay shafka ubaygu qaaday jacaylka hadda jira ha laga difaaco kara maa xilligii laga difaaco kara waa laga yimid haddana asiga waa sii tarmay marka waxaan rabnaa inaa jacaylka haddaan dhex galno meelo dheerow nala tegaya nalka daayo hahaybin hahaybin waxaad helayna la yidhi hahaybin hahaybin haa waxay laga soo gudbay hadday samaayeen ha soo xusuusan hadday xumaayeen ha soo xusuusan haddaad xusuusato waxyaaba dhammaa kaa qaldamaaya amba waxyaaba qaldanaayo adugu markaas aad ku jirta aad samay jirtay ayaad arkaysaasaad qoomamaynaysaa marka in maaru laga gudba ka fiican sidaad u qoomamayn sagaal sana
guri ugu dambeys. Sagaal sano. gadaal looma raac waay wax badanaad ku tegaysaa saan hiirada gadaal u raacdo waxaa hartay gabagabadii barnaamijkaas la soo gaarnay rabaa inaan ku diyo hadii liirada soo biyo maanta qof xulo samaysa calasha allah wax sameeye ugu qofka iska lahay yani qof tilmaanso qof caynkee lagu sameeya dumarooda xaajeedaada caynkee qof caynkeed xulan lahay horta ilaahay wax sameeya haajiyada maanta la xulo lahaa hadii aan xulo la yiraa oo aniga la madax bannay lahaa waxay taagan tahay waa inaynan horta waxyaabo badan oo inay ka xarimanta hadda in laga xanaaqana waa ka cabsaya oo gabdhaha hadda jira inay iga xanaaqaan ma rabo inaynu midabkeeda bedelaynaa horta rabaa kow oo midabkeedu luulahay ay haysato soomaalidu waxay ummaddu uga bedelan tahay madow birbira madowgi hadda waxaan dad hidaraacaan wada naqan inaan hidaraacaas ayna ahayn waa rabaa horta waxaa kaleetood dibaan u dhigayaa sababto tahay ummadda ilaaha sameeya maha biniaadan kuma sameeyo laakiin aniga dooqaygu ilaaha sameeya saas waaye waxa waaye waaba ka heesaanba ka sameeyey heesaanba ka sameeyey inkastoo qurxoontaha qoorta leylin baxad tahay afka qula madow heesa iyadaa ka horeysay oo hees ku talantaaliya u ahaay in jacaylku qaxar yahay qunfac iyo xanuun iyo qoomamaya xakaar yahay waa kii leyla iyo qays qabri hoos ka dhigay oo boodheri ku dhuuq jaray anna waa iqaadiye qusul nafsiguna qabiil iyo odayaal qorsheeyay qolo looga sheegtay qodob loo cuskada maalhay tiri anna waa iqaadiye qusul haygu dhaafina inay yah waxla qabay tiri hahey waa soo dhaweeye wax ugama dheelina waxau yiri inkastood qurxoon tahay afka qula madow yahay qoortu leyli baxad tahay qalbigaad ka maranta wax saad horeyna iyadu yay ugu dheeshay markaasaa nafsigii ay asagu ka gashay asaga kusoo noqday wax saad iga qanacdaa ha shaqadii u jeedaa qawga fiirimaysa qaladkana adeeska lahuur marka waxa waaye waxaan wax la dhamay kara maahan laakiin waxaa ka horeysa in kastood qurxoon tahay qoorta leyli baxad tahay afka qula madow yahay qalbigaadka maran tahay waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maanta oo dhan haddaan halkan war ka wado runtii anaga suubiya kalema daali doono awaan gabageed nagu soo gabagabayn lahayd barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabaynayaa gabaga la yiraa gabal la yiraa qurbajoogtuna ayna wada jeclayn qurba joogi qorax joogsa la yiraa ambase federaal la yiraa gabayey waa gaba iqiraarada bulshada qaladka biiraya waa gaba iqawaaniinkii jira qayb kasta u fiirshay waa gaba iqaxootigii firdhada iqoonta lo fidiyey waa gaba iqasnada ahaanka furay shacabku u qiimeeyey waa gabaay intii qaraan jecleed qiira geeli doona
غربة جوغان شاقين إيا قولا عيد عيد جيفتا غاران إيا قبيلنا وحوران قيبا إيا بيلو قرشاو ديمان الدومات كوالوغو قلبا ياهي قفكا لغا صحايا متكنا وقال داياني أشاقالان سينا قيب سنا نوغو قرحوني دي غلط مو حفيس يدا كجيرا قدب هالو الرادشو قارن كاينو وادي بيو هشي سقاطة فيدرالي قارن كاينو وادي بيو هشي سقاطة فيدرالي قوف ياريا قوف وين هو شوا ودا قوم ايناهي غلا يا سهيلي بكا يا قان قدنا مل عيدلي غورا هوس كنولا جيرو ديبو كا غاريسو غورا هوس كنولا جيرو ديبو كا غاريسو غورا هوس كنولا جيرو ديبو كا غاريسو قرشا سوغان سياسة دا قيحان قولي فيعل توسا نبت سوغي دلو غورا ايناي قبتا وياني مباليس كي سو قبا جيرا قادو عديدن ملتيري قيمها بدناي مالكا لقيب شي بار لبان سوا قادن قضب موايي محكمة ديه ما قا انكي قول حكومة ويدي محكمة ديه ما قا انكي قول حكومة ويسن قرشاو دمان الدومات كوالوغو قول باياهي قفكا لغا صحايا متكنا وقال داياني هاشا قالان سينا قيب سنا نوغو قرحوني دي غالد مو حفيس يدا كجيرا قدب هالو الرادشو غجف تيرو ميل قاري مي قدد لان كوري غاران كاينو وادي بيو هشيس غطا فيدرالي غاران كاينو وادي بيو هشيس غطا فيدرالي قسيد يا محاضرة أبوان قرن بحديثي دي قيبتي أغو دنبئي سونكو قوري قلن فاروة وين دي غرد جيح مرتضا كما ترشي قباني هيدي دي قم بصوبك كبوحون فندال قيب كسود داران دي غرم ماذا ميدوب وقبصدا وقد دي ميان دي إيقا قوري قرار رضا كدرا قرشنا هيسين دي وحوي قبايا كبادان قداد بيبتان دي وقم فولي الباب كاربتان إناد غار عدان دي قبيل وقص إيا قاحا إيا قوم ما يعيل دي ووحا قحو تيغا نباداي قرانا نفيي ووحا قريها ديك تسوران قولا كاستو ديباي ووحا قحنو كينا يو قيب شعالان كايني مسجد كي قد ديب كايا لهاي قادون كايا شيغا قدب اللوغو دو كادا روني واتي لكالا قاتاي غارا ديه كتابا دي كجيرا غانا ديه كتابا دي كجيرا قويس كلاغو شيغاي ما كتابا قويس نقايا غانا ديه كتابا دي كجيرا قويس كلاغو شيغاي قبير نغا هرية سيري وقبية إيلي آنكا قوما مينو المهايان لقابت سنين غجف تيرو ميل غاري مي قود الله انكوري غجف تيرو ميل غاري مي قود الله انكوري قارن كاينو وادي بيو هشيس غاتا فيدرالي قارن كاينو وادي بيو هشيس غاتا فيدرالي قارن كاينو وادي بيو هشيس غاتا فيدرال نو قارن كاينو وادي بيو هشيس غاتا فيدرال غاتا فيدرالي غاتا فيدرال اه انت ينكو صاف مريا برامج كل انك ابوان كبرامج كانوا مرتكا حسين علي الصوفيه او كميده ابوانيتا قولها ابوان دا الصوماليات ابوان كو حنقم هاد علنيا sida quruxda badan ee qadarinta ku jirto iyaga oo galadaan iga la qayb qaatay barnaamijka inta barnaamijka mid mid ku kulmi doono waa baahdi sabni iyo isku duuban iyo subiyo ila sida ay nabad galiyo amaana allah